baraha bulshada waxa ay noqotay meel kulmiisa dad kala duwan kuwaas oo ku nool daafaha caalamka balse waxa jira dad badan oo waqti geliya barahan oo aan ka dhaxlin wax faa'iido ah halka kuwa kalena ay aqoon ka kororsadaan dhaqaalana ay ka sameeyaan balse labadan qayb aynu soo sheegnay waxa ay ka mideysan yihiin in ay waqti badan geliyaan isticmaalka baraha bulshada maadaama aaladan ay noqotay mid casri ah dunidana si weyn ula jaanqaaday warbixintan waxaan ku eegi doonaa sida ay baraha bulshada ay saameyn ugu yeesheen nolosha qofka sida caadiga ah iyadoo laga duulayo saameyntaas tan ugu weyn ay dadku wajahayaan ayaa ah isla markaana caqabada ku ah in asxaab ay ku wada balamaan goob iyagoo raba in ay ka wada hadlaan amuur uga balse waxa inta badan dhacda in hadafkii ay u wada yimaadeen uu meesha ka saaro isticmaalka baraha bulshada een ugu horeen horti magacaygu Cabdirxiin Axmed Maxamed een kana mid ah dhalinyarta ku nool Muqdisho een asxaabtiida meeshan waxa ugu imaanay inaan waqti qurux badan ku qaadano laakiin marka wada imaanay qof walba telefoonkiisa la soo baxay een waxa ka mid ah dhibaatada een hadda ka jirta Muqdisho sababtoo ah een aladan had oo adduunka soo daristay oo electronic ah technology ah meesha laga rabo inay is wareystaan oo xog badan oo yaani oo soo ziyade ay iska wareystaan laakiin hadda wax keenaya waxay tahay dhalinyarta markay isku imaadaan qof walba telefoonkiisa la soo baxaa si oo yaani macluumaad uu meesha uga helo inta badan hadda wax isticmaala social media wax isticmaalo 99% waa dhalinyaro isticmaasho dhalinyarta hadii fikrad kale ay la yimaadaan bas dhigi karaa inay jooji karaan yaani alis iska yaray karaan lama la joojin karo maxay qof walba waxa kamid waxa ku kana mid noqday noloshiisa kamid noqday laakiin wala joojin kara aladan yaani faa'iidana oo jirta qasaadana oo jirta laakiin aan ahaan waxa aaminsanahay faa'iidada ku inay ku jirto social media because aan in badan qofka waxaan ku fahmaa in badan yaani waxaan ku fahmaa la wax barashada taa yaani dhibaato ku dhahay because yaani hadda game ma hadal dhahay wiil iyo game horti ma isticmaalin yani dadka game isticmaalku ma jiro laakiin aynu waxaan ogsoonahay yani dhibaato inay u leedahay dhalinyarada wax barto hadaba qaar ka mid ah dhalinyaro wada fadhiisa goob ay isugu yimaadeen ayaynu la hadalnay sidoo kale saaxiibadii aan la kulanay ayaa intoodii badnaa ka sinaa isticmaalka baraha bulshada balse intooda badan ayaa inoo sheegay in isticmaalka barahan ay la qabsadeen marka waxa uu sheedayaa in mobilada smartphone marna faa'iido leeyahay marna faa'iido ma leh waxa timid ah in the bell nerfo in aan aqdid stress wax la in aan aqadid maanta taleefanka daawasid waxa uu umuleena in wax uu taa maqan yahay laakiin waxa aad iska dhigtid wanaagsan waxa aad dadka mobilada een hadii laakiin la isticmaalay mobile smartphone ah ma waahaba in la isku imaado maba aheen ba qof walba waxa feeray in guriisa joogo marka een dhibaato ku leedahay aniga aaminsanahay sida aan fikradeeda aniga qabo dhibaatooyin ku leedahay marka waxa kamid ah laba een dhibaato ku soo koobay oo muhiimsan koo horta meeshaas dhibaatooyinka wad ka dhalinaysa waxa waqtigi oo aad cariir u ahaa oo meeshaas ku beerdaroobayo een maxaa dhigi jiray een waqtigaas oo macnaha si maala yaacni kulumaayo oo mowduuci qaarijin mowduuc laga hadlaayo ama mowduuc ka duwan mowduucyadii kale ee meeshaas imaanaayo dhibaatada kale ay ku leedahay waxa waaye een ajendihii ama wixii loo balansanaa laftigeedii oo laga hadlo u baahna meeshaas lagama ba hadlinbo oo waxa ka imaanaysa natiijo la'aan marka dhibaatadaas ugu weynaas leey aniga in mobile smartphone ka in la isticmaalo oo ama social media khaasatan baraha bulshada aad loo isticmaalo in balantina waqtigaas taas aan aaminsanahay wallahi horta niyo ninka mobile-ka haysto wehel kale uma baahna dhig karaa sababtoo ah waxa waay kan inta ku joodo haduu ka dambe markaas waraba qof la sheekeystay laakiin annagu saas iskula fidno isla hadlayna arkayna marmarka qaar waxa keenaysa qofku WhatsApp ku jira TikTok hadana wax la dhaho waxa jira 24 hours qofku ku jiraa wada ka caajisaynin ayaa jirta marka taay marka la fiiriyo dhibaatana way leedahay faa'iidana way leedahay marka labada dhinac la fiiriyo sababtoo ah hadda hadii aan faa'iido ka hor mar faa'iido waxa weeye qofka weel uun baahaynaysid taleefankaas aad daawanaysaa hadii maanta qof kula fadhiyo aad u sheekeynayna arkaysaa waxaa keenaysa wehel la'aanta iyo intaa ku mashquulsanta xitaa marmarka qaar waxyaala cabsi ah hadaa meel joogtid ma dareemaysa intaa kan kan wehel ku yihi mideeda kale hadii aan ku hormaro midda labaad oo tahay faa'iidadarada waxaa waaye inuu waqti kaa lumiyo oo aad wixii qabsan lahayd aadan qabsan karin iyo inaadan micnaha dee waqtiga aad jiifin jirta aadan jiifinaynin inaadan indhahaaga xitaa oo sidii hore aad wax u arki jirtay yaraanta yaraanayaan
muddooyinkii ugu dambeeyay bulshada Soomaaliyeed waxa ay noqdeen kuwo si dhow saaxiib loo noqdaa isticmaalka baraha bulshada isla markaana ay sabab u noqoto inay ka kala mashquulaan waxyaabo badan u doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirtii khibrada lahayd ee dibadda loo aadi jiray bartelmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena